madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in doorashooyinka dalka xilligan lagu wadani ka dhacaan lagu soo gabagabeyn karo waqtigii loogu talagalay, hase yeeshee aanan la aqbali karin in maalmo ama bilooyin ay ku darsato maadaama digniino kala duwan ay soo saareen beesha caalamka. Xasan Sheekh ayaa sheegay xilligan lagu jiro ilaa iyo xilliga loo qabtay in doorashada lagu soo gabagabeeyo keliya ay macquul tahay in maalin ama labo maalin ay ku darsato, hase yeeshee aan la ogolaan doonin in bilooyini wax la mid ah ay sii daba jiitanto. Aad u adag tahay in la aqbalo, cudurdaarna loo helo in ay bil laba bil saddex bil ay sii socoto, adduunyada digniinaana la sii. Waxaan rabaa halkaan inaan uga noqdo ka sheego digniinyada qaarkood adduunka maasaa nala hadli karo. Dal xor ahaanahay, dal kar aanahay, waa run. Laakiin dal gob ahaanahay, waxaa sovereign la yidhaahdaan nahay. Laakiin tiirarkii sovereignnimadu ay ku taagnayn ma dhoondhan yihiin? Haddii nala leeyahay amnigooda ma sugi karaan? Ha loo kaalmeeyo, aan la sugno. Haddii nala leeyahay dhaqaalahooda kuma filna, ha loo kaalmeeyo. Kaalmo aadamnimona ha la siiyo, kaalmo dhaqaalena ha la siiyo. Haddii nala leeyahay isma xukumi karaan, ha loo kaalmeeyo oo chapter 7 ha lagula dhaqmo oo xukunka ha laga kaalmeeyo. Warwili waxbaa noo dhiman. Dhinaca kale, Xasan Sheekh ayaa soo hadal qaaday digniintii Mareykanka ee uu u diray Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo ahayd in doorashada haddii ay muddadaasi ku qaban waayaan ay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in arrintan ay dib u dhigi karto horumarka dalka. Waxaa intaas dheer, marka in naloo digo oo dhalinyaranimayaw waqtigaas haddaad ku imaan weydaan, annaga waa dee waqti kale idimaan, waa idinka tegaynaa. Waa idinka tegaynaa macnaheeda maxaa waaye? Macnaheeda waxa waaye wixii aan ku guuraysanay 8 sano ee lasoo dhaafay ee ku meel gaarnimada aan ka baxnay oo dhan inaan dib u wayno inay suurtagal tahay. Cumar Guxurbaynta City, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.